بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كان مالا جبتان ومركا لي إيو برنامج دينا تكلم سعطينا أيولا تي في ما أنتوا حنو كانت دوننا رنتي برنامج أنا ومع دري قولانو تكبقوني قوصة تدا إيو قراوشي اللا آنتا سياسيكا قد برسي قولاني قوصة تدا وحنو نغانا خلاد الله بحي سومالي لان ومدلوري سوى دونقو كو يعني عطاوبايا أمار رنتي مالي والبالي اعتراف بانو هلنا أموانو قوناي maadaama iyagoo ay gooniogoosato la baxeen inagoona saasaa magacasi ayaan ugu dhawaaqaynaa waxaana hadli doonnaa dhowr arimood taarik kooban damiirxumada siyaasiga gadafbuursi ee maalin walba agtiisa lagu golaaftamayo isirkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo taarikhiisala la caayayo waanu ka hadli doonaa musaanta bulshada arliya meelay joogaanba oo runtii caadaystay in wax walba a indhaha kala socdaan dhagahana ay ka maqlaan iyo baaq Uh, runtii aanu diri doono inta damiirkaleh dhalinyarada e, yani, bardhaxaadka ama urmuudka u a kacdonka outher state iyo hadalkii uu e, jeediyey hogaamiyaha asm mudane dr cali baxar rt aku taageeri doono adankusoo nodo mar qdobkaiga ooaad rhob e, taarida waa lyiaa waa tusmeye wana tusaale waana mesha runtii laga helo duxdaiyo wax walba oo runtii ama ku weydaartay ama aad u jeel qabto inaad wax ka ogaato maanta waxaynu aragnaa meel walba waa laga bu'ayaa oo af labadii ayaa la yeedhay oday dhaqameed siyaasi xayraamiintii kaadiyaashii xamaaliyiintii meel walba khaylah ka socota taasoo laysku bahaystay si runtii loo cambaareeyo halganka runtii midihiisu muuqdan ee oudhel state bulshada gadabursi abaalkii ay u galeen beesha isaaq waxaa loogu abaal guday in la iyaga habeeniya dharaar la daadaafeeyo aragtidooda iyo rabitaankooda in goor walba yani been laga sheego taariikhdooda in loo hibeeyo halgankoogii iyo taarikhdoodii dad yoo kale adduunyadu waxaa layiday nin abaal galabaa la helaa laakiin nin guda waa yaryah haddaad dib u milecsataan dadkii ama waagaa joogay amaday taarikhda iyo sooyaalka wax badan ka dheegtay horaantii sagaashameeyadii xaaladii ay ku sugnaayeen magaalooyinka beshar re shakhisaha runtii ummadda gadabursi oo mar walba ah ummad nabadda jecelsaan mar walba sheegno nabaddana ku waaya hanadadooda ku waaya aragtidooda ku waaya siyaasaddooda loogana qaadin nabaddaasi dhul badan oo ay ka talin jireen waayo qaarkood ayaa waxa ay go-aansadeen maadaama ay magaalooyinkii reer sheekh saxaaq dagaalo ba an ka jireen oo lagu riiqmay in ay taariikhda abaal galay ay weeleeyaan nasiib darro abaalkaasi ayaan markaa rabaa inaan ka hadlo waxaynu ognahay magaalooyinka burco iyo berbera iyo hargeysa in badanna aan halkaan kaga hadlay dagaaladii udhexeeyey beesha isaaq in ay ka dhacay abnaac iyo lagu riiqmay oo runtii ay la waayay cid ku gabraarata dhiiggaasi daadanaya habeen iyo dharaar waxaanu waraysannay oo goobjoog ahaa haweenkii markii la waayey si loo aaso meydadka magaalada hargeysa duruucdooda iyo shalmadahooga intay ka dhigeen xargo ay sooheyn in, ta in meydadkaasi tarab tarab loo aasay dadkii noocaas ahaa oo sidaa isu nacay oo aana magaalo aysan magaalo u gudbayn waxaad la socotaan laba iyo labaatankii coday ee gadabursi ee gandaha ahaa ama hoggaanka ummadda gadabursi xilliga ahaa ee u biyaystay si ay dadkaasi u kala dhexgeli lahaayeen waxay adeegsadeen runtii balaayada baalkaaga taalla marka dambe gondahaaga ka eg murti la yidhaahdo yacnii baalkaaga ama hareerahaaga balaayada ka socota haddaadan ka hortegin gondahaaga iyo iyo hoostaada ayay imanaysaa waxaynu ognahay ninkii ugu horreeyey ee nabadaynta u godgala ama u dhinta inuu ahaa siyaasigi weynaa ee cali faarax sayax allaunaxariisto siyaasi abqari a ganacsada weyn oo xamar ku lahaa hanti badan iyo borame iyo hargeysa inuu ahaa ninkii ugu horreeya ee nabadda u godgala isagoo oo kale ku kala dhex jira reer sheekhisaxaaq inuu kala celiyo oo taranka maanta jira ee reer sheekhisaxaaq intooda badan marka ay lecan lahaayeen ilaahay ka sokow haddaysan gadubursi maalintaas u bixin cali farax sayaax hantidiisii magalaa berberagudacayagareralagu dilay ilaa maalinka maanta cid ka hadasha ama cid wninkaa lagu dilay ama wixii uu dhintay ama abaalkii uu geystay cid ka hadleysa ma jirto waana nasiib darada bulshada gadubursi haysata haldoorkoogii iyo halyeyadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo suugaanleydoodii wada baxay oo aan cidna ka hadlo arrintaasi waxay keentay in beeshay saaq ay markay gudahooga is aamini waayaan in gadobursi u gogol u dhigo waxaan daawaday oday ka hadlaya magaalada buruca oo xilligaa laga duubay oo leh marna ma aanan filayn dadkii aan gadobursi oon heerkaa kala gaarnay ayaa maanta dhiiggiinna ku gabraaran doona waxaad og tihiin lix bilood in loo loogay oo ay fadhiyeen magaalada la yidhaahdo borama iskuulgashacalijuwar abaalkaasi marka haddaa dib <Tribus> u um egto dadka intooda badan waxay ku jireen xeryo qaxooti kaam abokor dulcad xarshin inta magaalooyinku haweynku noolo dhul jiif iyo daydaybay ahaayeen dadka miyiga jooga xataa maysan badbaadaynin maalintaa marka haddaanan umaddaagado bursi odayaashooda u bixin sidee maanta u ekaan lahayd marka goboladaasi ama deegaanadaasi sidee u ekaan lahaayeen waayo somaali uxutraana walaalo isnacay ama xooloyareeye ama xabaal badshe dagaalkuogui wuu sii socday xalna ma jirin habar habar aaminaysana ma jirin laakiin gadi bursigii ay dhibta u geysteen ee xabashida u soo kaxaysteen oo ay aigty fon kun iyosagaal boqol afariyiddeankii diyaaraddii xabashida ay iyaga hagayeen sagaashan iyo kowdii ee xabashida ay iyaga hagayeen dadki ay dila iyo gabiley iyo carabsiyo iyo berbara iyo ilaa iyo lugcaya ilaa looyacaddo ku leynayeen ayaa u loogay oo fariisiyey oo yidhi wixii dhacay cawidhaleha laga noqdo bal si ay dadkan u caafimaadaan oo miir qab u yeeshaan oo o markay soo miiraabaan bal markaa loo xisaabtamo tiiba marka waxay isu beddeshay doqonnimo iyo in lagu caayo ummadda reer awdal oo la yihaahdo iyo degmada gabiley iyowaa dad sida ah marka taasi marka waxay dhashay xaaladda maanta taagan in nin kasta oo hadli kara oo uxxuu doono waayo waagi hore dadka hadla dibnahooga iyo afkooga waxa soo marayo way kala shaandeyn jireen waxbay xeelin jireen waramay waxaan gacalka u daran tahay amay dariska u daran tahay amay soomalinimada u daran tahay ayaa waaga hor looran jira lakiin hadda dad waaweyn oo wado cimaamado siton qaar solaadiin sheegta qaar odayaal sheegta qaar siyaasiyiin sheeganaya ayaa wax allaala wix afkooga soo maro oo cab iyo cibaaro iyo cay iyo nasb cay ayay saa u soo hufayaan taasi markaa ayaa waxa weyaan waxa maanta socda waxaa sii laba jibaaray oo ay maanta meelna u qabsan laayihiin oo xataa kuwii afgorodka ahena af soomaaliga aqoon ay meelaba u fadhiyaanoy u hadlayaanoo nijaasta u siyrayaan waa halganka ay owdel state waddo owt stat aganka awaan ay ka wadaan geeska afrika a ka wadaan gudaha ayaa keenay shalay lama qayl yeenin waxaanu ognahay shalay markii dagaaladu sanadkai hore uu ka socdeen gobolka gobollada bari reereysa si ay dhulkooga ka saarayeen gooniygoosatada runtii dagaalbaa socday laakiin waxaanay ma jirin maxaa marka maanta keenay qaylada intaa la eg iyo cayda intaa la eg iyo inaan waxba laxeerin maxaa keenay waa keenay waxay og yihiin wax soo socdo sanadkaa aada kun oaraooa fooda inagu soo hayo meeshaa waa lagu kala dareeraya godobki iyo qalwooyinkii habraha ay awalba ku jireen ayaa dib loogu laabanaya waxaa bilaaban doona in lays ugaarsadaa bilaaban doonto laakin dadkuna kuwi shalay ma aha maanta dadka ciidamin doona kuwii shalay ma aha ilduufay ee ay siyaasadda ku ilduufeen waayo maalintii borame la fadhiyey ee lixdaa bilood wax walba loo dhameeyey ee meyrida loogu xiray ee waxa maanta ay ku naaloonayaan ay dhaqaalaha ku heleen ee dekedaha iyo eerboorada waxaan ay ku dhisteen ma ahan hanti ay iyaga abuureen ma ahan waa wixii loo dhisay ee loo nidaamiyey ee caalamka loogu xiray ummadda gadiburtin ay faraha ka qaadoo jiraa bal dadkani intay caafimaadayaan bal suga sugistiibaa sdorogu waxay keentay in maanta heerkan laisla soo garoo laiscaayo taasi marka taasaan ka laya marka abaalkaasi meel cidlou ku dhacay run ahaantii meel cidla ah ayuu ku dhacay haddii ay jiraan dad abaalkaasi wax ka garanayo oo ragannimada wax ka yaqaana waxay ka hadli lahaayeen dadkan meelaha la taagan cayda iyo aflagaadada lakiin way ku daawanayaan sababtoo ah waa lagu wada socdaa taasi taasaan ka laya qdokaaaad damiirxumada kuwa siyaasiyiinta sheegta ee meeshaasi lagu isircaayayo nasabkooga iyo deegaankooga wax looga sheegayo taarikhdooda lagu maran habaabinayo dhalinyaradooda xabsiyado habeeni maalin lagu gurayo qurba joogtooda loo soo goodinayo kuwa dhex fadhiya anigu ma garan karay dadkaasi damiirkooda meeshuu mulay horay marar badan baanaoga hadlay way naga cawdeen magacyadaa noo bixisa naga daayay dabageliska damirxun damiirxumada iyo iyo hacoonnimada iyo biyoodka aad nogu sheegteen naga daaya lama joojinayo ilaa aad dad noqotaan bal waxaad isweydiisaa ninka aynigaagaa ahad kursiga wada fadhidaan ee aad wasiir wada sheeganaysaan ee habeen iyo dharaar halkaasi tv soo fadhiisto dadkaaga wuxuu doona ka sheegayo ma waxaa laga waayoy qof yidhahda waar waxaanay caeb weeyaan oo siyaasi baa tahay ummaddoo dhan baad siyaasi u tahay hayani jooji ninya laga waayo magaalada hargeysa qabiilka labaadee ugu badanee degan waa gadabursi ganacsatoyku leeyihiin nidaamka goniogoostoay ku jiraan ashacab baa jira odayaal bay leeyihiin dad aqoonyahan sheegtaa degan magaalooyinka agorso meelo badan ka degan maxaa dadkaasi afkooga xiday maxay la aamusan yihiin awaaan dadwaalys yaqaand gacalasaa glassmit baa la ahay muxuu nin walba nina u garanaoanlarwaan ad wadaanjoojiya arintaasi waa arinta ilaa hada isweyddiinta aanu lanahay marka mar walba marka aan leenahay waxaa la haldhabaalaystay oo maamulka goonio goosatada uu shaqaalaystay ninbe ninka uu ka dameel xun yahay oo hacoog hacoog waa laada nacaska kan ugu liitay duuf kalaa la yidhahda ninbe ninkii uu ka liitay ninbe ninkii uu ka yani gaajo iyo xaraad iyo iyo maxaa la yhahda gabadalo ay dishay ayaa meesha la geeyey marka nin gabadalo ay dishay oo gaajo iyo rafaad iyo xaraad ka cararaya admaxaa laga filan karaa somalda waxay tirahdaa ninkaa caydha xanta lagama qarsado war nin isagoo oo caynimo ilahayna cay ka dhigin oo dhulkaa aragtay oo hodankaa ee bad iyo beri iyo buuro iyo macdan iyo yumarsouce iyo wax kasta leh gobolka ugu qanisan ee yani baddaad aragtay maanta lagu dagaalamaya adduunkuno ku dagaalamaya deggan ayaa hargeyse wuxuu door biday inuu hoos fadhiyo nin maskiin ah oo dayday ah oo maalintuu doonana caayo maalintu doona duufka isaga masaxa maalintuu doonana shilin yar siiyo markuu doonana haramaha siiyo horey su-aasheeda barnaamijka hore muxuu ahaa weli maad aragta nin siyaasi sheegta oo inta hargeyse ka yimaada gobolladan degmada gabile iyo awdal yimaada ilaa iyo sayla oo dadkiisa la hadla oo la dareen noqda oo waxaa dadka ka dhex guuxaya ka hadla oo dhalinyaradaysa madaxa u salaaxa oo rajogeliya weli ma aragteen weli maynan arag sababti inuu arkeyn waxa weeye nin qaldan baa meeshaa jooga nin kasta oo karti io raganimo lahaa waa mid la dilay oo la sumeeyey ama ceil iyo caro u dhintay ama dibad gaal noqday abaalkaasi la galay ee aan ka hadlayaa hadda raggii gundiga uu ahaa intoodu badan waa la laayay barnaamijyo badan baan ka sheekayna waad ogtihiin meeshay mareen marka damiirxumadani waxay dhexalsiisaa dadka addunyadu damiirxumadu dadka waxay dhexal siisaa meesha ugu liidata in bulshada dambe ee facaha dambe ay e, noqdaan sababtoo ah adeerkaaga ama aabbaha ama inadeerkaaga damiirkiisu liito ee hargeyso fadhiya marka uu rol model kuu noqdo xageed adigo maxaad noqon doontaa kaftanka wuu kaa xidmaya wayo de adeerkaa siduuu dhaqmayaa la arkaya kaftankuuma fulno ma hasaawi kartid ma baani kartid sababtoo a ninka adiga haldoorka ku ah ayaa nooca ah marka waxaynu u baahannahay dhallinyarada waxaynuu baahannaa gaar ahaan iyo dadka damiir kale war dadkan waad garanaysaanoo hebel iyo hebel baadu garanaysan micno iima samaynayso wasiir hebel iyo xildhibaan hebel inaan ihaahdo waayo waanu naqaanaa waa dhowr qof oo lagu doortay lagaga soo soocday dadka kale dad nima xumadooda albaabadaa laga xidhaa stirtaa laga qarsadaa golayaasha ay fadhiyaan baise waxba kala socon beesha caalamka dhaqaalaha ay soomaaliya u soo marisay hargeysa lakenay ogeyn mar allaala markay yimaadaan gobolladeennana waxay bilaabaanina daa isku diraan oodhardhaan u kala fadhiisiyaan iyaga marka waxa kasii liita dadka wax ka suga waxaa kasii liita kuwa marka ay yimaadaanta u yeedha shirdoceedyada u qabte gonigoonnada oola faqa hadii marka qof kasta oo dhalinyar a ma qof kasta oo damiir a u nimankaa wadaacayo wiidba u diido oo markay magaalooyinkeenna yimaada aan loo iman waxay garowsiye ka bixin lahayen qaladka ay ku jiraan laakin hadda waxa weyaan waa doqon faras looga degay oo marka ay soo noqotona loo imanayo oo dabadeedna hadalka laga dhurayo oo dabadeedna dhalinyarada intay doqonka faristaan akaas shaab ku cabaan hebel baan maanta la kulmayhebel baan la kulmay taasina taasaaalya damirxumadaasi waxay ina dhexal siin doontaa wax aan laga soo waaqsan oo cirbxuma leh haddanan maanta laga hortegin wa i maqlayaan kuwa wasiirada sheegta xildhibaanada sheegta madaxweyne horaan soo noqdayle madaxweyne xugeen baan hadda ahle iyo kuwa hayinka ee hadda doonayo in la rarto kuwa soo socday la raran doonana iyagana way og yihiin waxa aan ka hadlayno war kuwa xataa duudki soo murxay ee la dibindaabiyeeyey e aad mooday in la dhufaanay xataa waxay kali laayihiin qoladan islaamka taaganee hayinka ahee la raran doono inay ku yidhahdaan war meeshan annagaa ku jabnay meshaan ceeb iyo cibaara taalla meshaan lagama baahno nin reer awdal ama damiir leh ee dad ka tashada waad aragtaan axmed ismaciil samater o de aynu marar badan ka hadalnay dadka maanta ku dhacay inaintameel soo istaagan yihahdo xiilkii baan ka qaadnay sida ay gabad hadlaysa sheegta ama marwo waxa tiri waa kuwii shaha noo dhigdhigay in marka kuwa shaah dhigdhigayaal ah eeburse axmed ismaiil samatero didaama aan in badan oga degnoonkuna meshan hadimooyin baa lagu qoolayay ka joog e noogu jawaabo inuu nacaayo halkan noogu yimid ingiriiska tiralaba goola ayaa shir loo qabtay markii ugu horeysay e waddankattagay u soo maray meel walba hetro ort rag badan baa markaati ka ah ayaa meel hotela loogu qabtay dhowr kun oo gada bursiya imaadeen marki wax walba uu ka warramay hulkuu soo maray anagoo readu stad su-aalo weydiinay uu nacaayey wuxuu yihi xumbaa tihiin waxba ma tihiin diyohablo badanbaa markaa jooga shirka markuu boramu yimaad dhalinyaradiis wuu yiraisaq bad nacabtihiin cudad isaaq badnahameelo aad tagaysaan ma jirto maanta marka inay inama yar yaro isaga shaaha u dhigdhiga ay yihaahdaan ay ku dhacaan wanu ka qaadna xilka wax kala maaha waa in la qab iyo han jabiyo dadka roll modelka isaga uah oo u yahay dhallinyarada aaminsan inuu axmed ismaaciil wax noqon karo ayaa la han iyo qab jabinaya marka qofka haldoorka ku aad ay bidhaansanayso la bah dilo oo sharafta laga qaado oo sumacdare la dhigo waxa weeyaan bulshadii ballaabnaydna si wadar ah ayay u baaba-ayaan waayo qofka hogaamiyaha aad u haysato ama san hore u sheega haldoorka aad u haysato haddii lagaa dilo de waxaad noqonaysaoqorklaga dilay marka waa qabdilid in badan ayay ku soocaana maalen goonigoosatada inay qabka ka dilaan dadkaasi reer awdol isku dayaan lakin dadkan dad qab laga dili kara maaha wadadkani waa uljabto oo aan jabaynin waxa weyaan qarniyo ayaa la isku soo dayayey oo habashi iyo gaalo iyo caddaan baint isku fahsten isku day lakiin wax laga qaadaye majirto balse waxa jiro dad aan sidaan hore u sheegay damiir milan uu ku dhacayo damiirkiibaa milmay sida shamaca ay mima ama damiirkiibaa dilqamay sida ilmaroa a taasi way ku caanamaaleyn in qof kasta oo hadli kara oo karti leh meel yar loo dhiibo shinmaad yar la siiyo rag waaweyn oo odayaal ah oo wasiira soo sheegtay ayaanu nirwaa maxay damiir xumada intaan le eg w maabaadaynaanagu maantaa baqadayn marka nin ada ka carar ah oo qada u cararayo maalin lagad ah oo maalinta inuu lagdado un doonayo ayaa dadkii u soo baxay taasina taasaankaleya marka waynu beddeli karnaa e, gooni ugoosatada waxay ku jirtaa hinfardkii ugu dambeeyey waa kalluun biyo laga saaray hinfarkii u dambeeyay ku jirtaa gooni ugoosatada iyagiibaa kala fadhiya markaa waxa weeyaan xaaladdooda maanta waxay ku socotaa neef ola gowracay geedkama waabto rafashaay ku jiraan qodobka qodob kasanka lay aamusnaanta bulshada gadabursi meelay joogaan badal iyo dibadba kacdoonka outher state oo labadii kun iyo kobi tobankii soo bilowday ilaa maalinka maanta a aanu wadno waxaan horta marka hore aad uga mahadcelinaya ama maanta aan aad ugu faraxsanahay kumanaanka iyo kumanaanka dhallinyarada ay xanaqaaday e maanta calankoogaasii wata oo maanta jecel inay wax noqdaan oo maanta u bocaya inay gooniogoosatada iyo reeriyada oo iska tuuraan dhalinyaradaasi halkani aad baan uga hambalyanaya gabdheyi wiiralbaleh tiktokga twitter sbaceka yotubeka faceboo meel walba maanta waxaa sidaa u socda alic otd state iyo dhallinyaro darban oo hagan oo jarabaxsan oo fahansan meeshay u socdaan aad baanortauga hambaliyanaa waxaan marka doonaya umadda gadabursi meelay joogaanba nhalganka dadku ninbe meel buu ka soo fuulaa meelna buu kagadhadhacaa halganku ninbe inbuu u gegsadaa ninbaa hal maalin halganka ku jira ninbaa bil ku jira niba laba sano ku jira ninba toban sano ku jira nin baa abid ku dhinta asagoo halgamayo de waanu garanaynaa raggii waaweynaaye siyaasiyiinta ahe door cumar cismaan rabi iyo maxamed cabdulaahi xashare iyo idr maxaada idris deriye waa nool yahay lakiin weli halgankiisii iyo aragtiiisu wataa rag badanoo noocaasa oo general talan iyo rag badanoo noocaasa oo halgankii ku dhintay ama weli la nool baa jira waana roll model dadka noa anagaooaan aanu runtii aanu bidhaansano weyaan halganku markaa ummada gadgursi mela joogtaba amusnaanta waxay qayb ka tahay dadku inay ogol yihiin habaacnimadan doqonnimadan in qofka la caayo oo aan laga sariiganin ayay qayb ka tahay qof waliba wuxuu haystaa smarthone ama gudaha jooga ama dibadha jooga maxaa kuu diiday inaad kaalintaada qayb ka noqoto daad suugaanyaan tahay inaad suugaanta ku cabirto dibaatada meesha ka jirta adad tayy waayahaaga iyowaaya aragnimadaada iyo dadnimadaada aad ku cabirto oo dadkaaga u haaso maxaakuu diida adaad o daqameed tahay ama suldaan taa ama caaqil amwaxaadoonto inaad dadkaan afka kala qalwaaxayo aad u jawaabto maxaa kuu diida haweenka ina hadlaan maxaa u diidan wax idin diidan ma jirto smarthonba qofwaba haystaa gurigaaga adoo dharigaaga karsanayo ayaad ka jawaabi kartaa cayda iyo aflagaadada laga soo waaridayo hargysa marka aamusnaanta waa inaad ka baxdaan hadii aad aamusnaantan ku sii jirtaan waxaa iman doonta marka dambe inda waxyaabo aanan maanta aanu n jirin inay yimaadaan marka waxaan idinkugu baaqaya war qof wallowba meeshaa doonto joog qof walowba marka sharaftaadii iyo dadnimadaadi iyo gobolkaagai dadkaaga lasoo qallaco oo lasoo gacan togneeyo oo wax laga sheego hadal hadalku waa wax ay aadamahooisku gartaan hadalku maanta dunidaaanu joogno waxa wax lagu kala ceesho oo adduunka maanta lagu kala wado waa hadal weyaan haddaad hadashoo tirahdo waxaayo waxaasi markuu ihaa adigona aad u jawaabto dee gadaal baa lagaaga fariisan lakiin stori soon gui baanu aamusannahay marka dadka hadlana waa dad yaloo kooban marka waa inaad soo garab joogsataan bulshadiinna midda kale dadka aaminsan nidaamkan goonie goosatada marka aad si dhiib le ama deqoto dheel oo la sheekaysato ninkasta wuxuu ku leehay meesha waa lagu kala tegay haddii lagu kala tegay maxaad sugaysaa marka ma waxaad sugaysaa inay kugu duldinto nidaam baad leedahay owdstad iyado nidaamkaaga dhinac ka noqo awto stade waa qof kasta oo gada gorsiya waxa aad u baahan tahay iyo rabitaankaaga iyo jiritaankaaga iyo aayatiinkaaga adolstade bay ku jirtaa sababtoo ah wax marka aad leedahay waxaa taha qof sumadleh qof sumad leh oo astaan leh oo calan leh oo degaan leh baad tah cid kale ad u baahantahay ma jirto ooan ilaahay ahayn ummada soomaaliyeed meel walba iyo qabiil walba iyo nin walba maanta sumadiisa iyo astaantiisa iyo calankiisu wax ku meel maraa marka inaad haddii <muchas> aad ogaatay xataa inay duntay guonigoosatadii xaggeeddu maxaad qabanaysaa ma awrkiraalon baad ahaan maxaad sugaysaa ma qolo kaleo meel yarntamu kasoo tira qalwo yar oodato o amad habraha mid kamitmeel oodato in lagu yeero miyaad sugaysaa saasay uwada socdaan kuwa hadda le doorashaan gelaynaa wax kaleo ma socdaan habraha markay isqabtaano middii soo baxdo in runtii kuwaasi loo nacmleeyo o loo mashxarado loo noqdo hayin ayaa loo socdaa maxaa garashada iyo damiirka iyo dadnimada inaad waxaad leedihiin aad samaysataan idiin diiday maxaa idin diida dadwaxaad kaga dhacdeen isirkiini iyo hoggaankii ummaddan gadabuursi ee boqolaalka sano dhulkaan hoggaaminayay ayaad meel kaga dhacdeen dadnimadoodii iyo jiritaankoogii iyo dhaxalkoogii waayo waxaad u kala baratamaysaan qalwan nin kala ootay calan nin kala leeyahay astaan nin kala samaystay goonig goosatada iyo waxaan lanti layahdo dad baa iska leh qof kasta oo soomaaliyana gogiya meeshaan dad baa leh waxa haddaadan dadka la yeelanaynin waxaagaa la samaystaa haddaad wax la yeelanaysaan horta marka hore w uunk wax aad leedahay horta samayso ummadan waa ina horta waxay leeyihiin samaystaan dadku marka alleey wabaa la isku darsaday wax isku darsadku waa inuu jiro wax la kale leeyahay war waxaanaan sitaa adna waxaana heeshataa isugu kaya dar ay noo ballaadhaan magac cusubu bixino magaca laanta ee gooniyogoosatada lagama wadahadal qaabka wax loo noqonayo lagama wada hadal dowladniman noqonaynaa lagama wada hadal dad slaynayubaa loo yeeray waa la heshiisiiyey halkaasmashaxarad reer awdalna kuwinbay gurbaanka u tumeen halkaasonimandsiyaasiyiin sheeganaobaylada ka fadystay ay bakjaafuufeen sidii unba lagu joogaa meel lagu wada hadlay ninka haya ama meel wax lagu kala saxiixday ninka hayow deumada sooodhgsoo hordhig dad dhelaawan qof dheelalawsan oo hordaysan d qofkaa uu dhelalawsan yahy marka haddii idinkoo dheelalawsan wax laydinka saxiixayna de ragga waaweyne maanta sheegta yidhahdo somaliladwadanlemnahay yidad balwilagu wda laawiii lagu wada lahaa ama lagu wada yeeaa meshaan habra iskale habraha waxay ku heshiiyaan ama ku wada joogaan waaab yacnii qof walba waa gacan saar habrahaasaa iska le marka haddii dadka siyaasiyiinta sheegto reer awadalo iyo degmada gabilayow aad habraha ku biirteen oo la ydin kharameeyey oo aduud nidaamka caduud la yidhado laydinku sameeyeyo laydin kharameeyey dee dadka u sheega laakiin meel gadabursi iyo isaaq iyo xarti intay isugu yimaadeen ay wax ku wada qaybsadeen oo wax lagu heshiisiyey ma jirto xaafad walbaba meesheeday lahayd taasina taasankalaya gunaanadaaq baan udiraya bardhaxaadka dhallinyarada gadabursia meel walba a joogaan e, waxaan e, ka bilaabaya socal mediya kuwa jooga tikto sidaa horeu sheegay aad baan ugu ambalyna uguna mahadcelinaya dhallinyarada mahigaanka ah ee tiktoga ku jira ee qadiyadooda duuliya oo runtii aaminay oo aaminsan maanta u xooga inay ku dhergi karaan aadbaan gabdhe iyo wiilalbaleh aad baan u hambalyaynaya anoona magacdooda soo kala horeyn oo dhammaantood si wadar a ugu hambalyanao laakiin waxaa jira dhallinyaro waxaa jira saygnloaad ah oo maalina laanta ah maalina awda stad ah qofku laabtu laba ooma qaybsato ama haddaad laba faras kala fuurso maxaa dhici kara dad ras saarao ibbaa imanaa soo maa qofku wuxuu wax ku yahay wixiisa laanta ama gooniyogoosatadu dad baa iskaleh hadday usoo dhinteena sheegtaan hadday duuf usoo cuneen hadday dhukay u soo cuneen iyagay u taallaa waxa adiga aad tahay ee sumadaada ah ee adiga aad ku dhaadato ayaa lagu meel maraa <manyans> marka ninka siyaasad ahaan u aaminsanow de meeshaan dad baaleh albaabkaasi meel ka furan ma jirto axmed ismaciil smtradkor wuxuu yidhi berigii u xusba aan ku soo halqabsade markii lugu yiri saddex xisbi baa ka jira mesha xaggeed ka gelaysaa wuxuu yidhi meel un baan daloolin doona meel unbaan gacanta la gelina meel dalooshamaysa ma jirtomealoaadalinyaradawaaayay waxaan leeyahay dhallinyarada kuwa aynigeyga iyo kuwa iga yar yarba iyo kuwa magasi yar yara ibika xanakaadkaa ku dhaata waxaad tihiin taarikhdiinna deegaankiinna sharaftiinna awowayaashiin dhaxalka idi soo gaarsiiyeen awowayaashiin hadday sidiina u fakerayaan dhulkaa maanta anagu kumana faaneyn hadday u fakarayaan i dad kale uma daba socdaan dhulka maanta laguma faanayn markaa ilaa iyo meayse ilaa iyo gacanka tojara ninka deganaa ilaa iyo berberaynta u dhexaysa hadden ninkaas wuxuu ku deganaa kartida iyo sharaftiisa warankiisa iyo wuxuu ku deganaa yiyo maaliyada hootadiisa marka waxaa loo baahan yahay wixiina inaad ku yotadaan dhexdiina waxa ka jira ee mugdiga ah m muhmalka ah waxa abuuray waa guoniya goosatada geedku waxa uu leeyahay jirid jirriddina wuxuu bixiyaa laamo laamahaasina way malaayiin laamood bay sii noqdaan marka laan laan kala odhan karto anaa ka fiican ma jirto sababtoo hal jirid bay ku wada yaallaan hal meelbaad kasoo wada jeedmarkaa la, la socda waxa dhacaya ogaada waxaaga inaad ku faani karto magaaladaada ku faan tuuladaada sheego balliga adiga aad leedahay oama awogaa kale kuu qoday u faan baddaada iyo berigaaga ku faan taariikhdaada ku faan kuwa markaa jarabaxsanna waxaan u dirayaa baq insha allah <laughs> si gooni gooniya ayaanula soo hadli doonaa halgankii waa uu bilowday waxaana loo baahan yahay markaa maantanin wabcdamisidaa horedigu sheega nin waba inuu ciidamiyo oo sidalo cda loo ciidaminaya waad maqasheen hogaamiyaha sm dr calibaxar inuu fariin idiinsoo diray dhalinyaroy fariintaasi ayaanmaanta rabnaa inaynu bulshada meelay joogaanbaaan gaarsiino halgan baa la bilowday curtay mar hore meeshaan waa lagu kala baxayaa geeska afrika isbeddel weyn ba ka soo socday saan hore u sheegay isbeddelka ninka weelkiisa diyaarsaday ee maatada iyo maxastiisa haysta ee dadka iyo deegaankiisa iyo badka iyo baahadiisa maamusha unbaa ka badbaadaya lakiin ninka nin daba jooga ma badbaadaya waayo ninka nin daba jooga ninka uu daba joogo sadka la siiyo ayuu wax ka naawilaya ninka uu daba joogo sadka la siiyo wax ka sii naawili sadka muxuu noqon doonaa boqolkiiba shan buu noqon doonaa adigoo maanta dhulkaaga ka tashan kara oo dhulka intahaleeg leh hargeysa ilaa iyo jabuuti degan ilaa iyo ms intaa u dhaxaysa deggan inaad nin kala daba joogto ma haboono marka barnaamijhyadeena dambe waxaan kaga hadli doonnaa waxyaaba badan oo runti oo socda ayaan kaga hadli doonaa waxaan rabaa marka inaan mar kale aan baaq iyaganuu diro dadka aan horey u sheegay ee aamusan inaad aamuska ka baxdan haddaad aaminsan tahay

arkaaninkole niyo waxaan xerinayaa saaxiibka <muchas> hebel iyo adduunyadu ma jirto danta qofka dantiisa <muchas> wax oga macaan <muchas> ma jirto saaxiibkaa waa saaxiibkaa tiisa ku fognaado adigoona taada ku foognow saaxiibkay hadduu ka xun yahay <muchas> inaan dantayda iyo dadkayga ka hadlo de saaxiib manihinkaa waxbaniisumannihin markaa waxaan u baahannahay inaad taageertaan maamulka otl state waxa aad leedihiin baad ku dhergaysaan haddaad runtii aad han iyo qab leedihiin soo joogsada hoggaanka qayb ka noqda dhaqaalaha qayb ka noqda ummada hoggaamiya taladiinna iyo arinkiina loo baahan yahy inaad tirahdaan de maxaa wax loo qaban waaye gacmahana aad laabataan ood hantidiina la hadlaan oo codkiina aad qarisaan oo muunadiina iyo muuqaalkiina lada waayo de wax iskeenaya ma aha si markaasi waxaanay u meela dhalaan war soo joogsada oo dadkiina daranyada haysa dhibaatada haysata kala maqan lakala irdheeyey beenta loo kala sheegayo soo garab joogsada ninka etobiya degan iyo ninka jibuuti deganiyoninkaadolemagably degan waa isku mid isku doon baynu saaranahay waxa bari ka dhaca galbeedna u kadcmrauarunti baaqaasina waan xoojinaya mar kale waramuska ha laga baxo dhalinyarada bardhaxaadka ah ee waddo howsha balantaynno waa in howsha labajibaaro dhalinyarada uu ku dhacay muhmulka iyo mugdiga أي سنت الله نقضي فلن كجد بأرن وها أت هاي يقيمة أدلة هاي الشرفة هاي كل هذا مر والبا نقنا قفل جسوه هرتاق وقال والبا لا بعض إن